نمشي حزبية بقران أي عن باري هذا الكيكسو يري قدوميها قدقة دور الشادة حليم إسماعيل حليم يري أها إني سن دور الشادة كو قبسو مكرين وقت يلوغو تلقلي مدشة قران أي كو إيديسي قدقة دور الشادة قران إن أي كو ملمان حكومة وحين أغو باقل إني إسعسلان أرمان أي هارون معروف وحا أكوري سي قدوميها قدقة دور الشادة حليم إسماعيل حليم يري سعينا كل المليون كلا وحي أبانا لكي تدريب حتى إلا كيانو dadku si waxa kari karaan shaki waa gali kara laakiin wax kasta waxay u baahan tahay in wax cadeyn ah liiska soo saaro oo sidaan ugu milanay iyo goorta ku milanay in oo la soo cadeeyo ku haboon tahay waan guddi doorashaan laho qasab waaye in aan dadku shaki gelaayo shaqo markaa haysidna ama go-aan aa gaaraysa ama aa wax qabanaysidna qofba si uu u rabaa kiisiga ugu rabay haddaysan u dhicin wuxuu u qaadan karaa in laga qaldan yahay uma aragno inay qalad tahay arrintaas inuu qofka sidaas u arko laakiin anagoo sheegayna doorashada siday u dhacayso oo abina doorashooyinka adduunka siday u dhacaan oo la jaanqaadayna xaaladda dalkeena ka jirta haddana waxaan sheegayna markasta ee kuli faaqneed waa in helaa sharci doorashada ugu hor doorasho waa sharci waxaa ku jirta inaan helo dhaqaale inaan nabadgelyadii la sugo midda ugu weyn waxay ahayd in heshiis siyaasadeed laga wada gaaro doorashadaas asaan sheegayna in loo wada qaato sidii aanu ku soconno weligeed waaye madasha xisbiyada qaran waxay soo jeedisay inaad iscasishaan sida iyagu sheegeen maadaamaad ku guuldaraysateen doorashada inaad waqtigeeda ku qabataan jawaabtaada doorashada waqtigeeda inaan ku qabano ma aanaan ku guuldaraysan doorashada waa sheegeena waxaa u baahanaha inaan qabano madasha waxaa laga rabay inay xisbi joogtaa iska soo dhigaan laba ka mid ah maanta way ka shaqeeyeen way soo buuxiyeen inta kalena waxaa ugu baahanay ka shaqeeyaan siday xisbi rasmi u noqon lahaayeen inay nagala shaqeeyaan ee baadi doonka sharciga doorashada laakiin waxay idin soo sheeginayaan deema ah oon dambi ku galnay loo keeno annakaa diyaar u ah inaan iska silno haddiiba dembiyaal aan galnay iyagu dambi maysan dhihin laakiin waxay dhaheen doorashada waqtigii loogu talagalay inay ku qabtaan way ku guuldaraysteen adiguna shalay waad sheegtay inaysan waqtigeeda ku dhacayn guddi ahaan waxay idiin soo jeediyeen inaad is-casishaan jawaabtiina annaka waxaan is-casilaynaa haddii aan dambiilo noqono haddaan qaacin wadiin noqono haddii shaqadiinaloo dira aan qabo weyn loo dira maxaanaan qabo weyn february 2017 aan sheegnay inaan doorashada waqtigaa kaas iyo kaas iyo kaas aa helno waxaan is-casilaynaa markii inta sharciga doorashada farahana loo degay asagoo dhamaystir markii heshiis siyaasadeed aan hay ee nala diray ee nala yiri qadka waxaan ahay organization aada u dhisan institution dhisan sofisket ah shaqaale cajiib alah hufan waayo arag ah shaqadoodana qaban kara ay tahay gudoomiye aan kaa dhexgalo qodobka ah waxaad tidhi haddaan shaqadeeda qabsan weyne waad casilina shalay adigaa baarlamaanka ka hor sheegay doorashada inaad xilligeedii ku qabanin marka qodobkaasi miyuusan guuldarro dhinacin ahayn aan ku qaban lahaa doorashada haddaan haynay sharciga anagoo hayna oo heshiiska siyaasadeed hayna oo doorashada qaban weyn yes markaas waa laakiin imkaaniyaadkii aan ku qaban lahayn nalama siinin inay nala baadi doono madaxdeena aan jecelnahay madaxweyneyaasheena hore ee aan jecelnahay waxaa naga ma ahayn inay aseenu istaagaan aynu fiirsadaan wagad hadda maxaa ballanqaadood haysataan inay saamilaydu ka heshiinayso doorashada iyo maxaan ku yidhahdaa wadiiqada loo marayo inaad miisaaniyadiina helaysaan in shuruucda doorashadu ay soo wada dhammaystirmayaan maxaa ballanqaadood haysataan wallaahi sidii horaan hadda ma u sheegeynin haddii julaay aan helno heshiis loo dhan yahay haddii julaay aan helno sharciga doorashada qibadada kasoo baxay xeer hoosaadkoodii loo baahnaa lasoo dhamaystiraayay doorashada waqtigaa sheegnay qabanayna haddii aan heli weyn haddaan sheegeyna doorashadu ma aha hal maalin ee lasoo baxo doorashada waa silsilada kusuxun waa maalin maalin waa saacado saacado saacadba saacaday meeshaysaa haddaa haddaa sii sheegay
diiwaangelintan manuelka gacanta ah oo qofka maalintuu codeynayo diiwaangelinayo madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud oo hadlayay maanta wuxuu sheegay toddobaadyo in lagu qaban karo arrintaas ma jirtaa idinku bilaab qabsateen bisha maarso ka hor ma dhacaysaa dahdeen wallaahi waa soo dhaweynaynaa hadduu toddobaad aan ku qaban karno madaxweynaha wuu noo imaanaya wuu na tusinaya waa ku haddii lagu qaban karo alexanser aan soo baranayna doorashada loo yimid iyo annaka waa isla fadhiisanaa saasoo lagu qaban karin lahay maxaa u dheereynaynaa annaga oo waqtiga ka rabnaa waaba noo fiicanta waa garta su-aasha ugu dambeysa ma u dhaxaysaan maxaan ku idhahdaa xukuumadda iyo mucaaradka markay noqoto guddi doorasho ahaan ma u dhaxaysaan oo dhexdhexaad ma u tihiin labada dhinac kitaab jaamaca aan u marnay inaan dhexdhexaad u nahay waa u dhexaynaa ammaanaa naloo dhiibay ammaanadaasna dadka u dhexaysaa kitaabna waxaan ku marnay inaan u kala helay waa inaan integritigeena ilaalinay waa inaan sharafteena ilaalinay ilmeeda ilmahooda inay ka sheekaystaan doorashada shita iyo doorashadayaasha iyo oo aanaan u kala helin inaan qabano dinis waxa waa shaqada ugu dambeysa ku maleynaya haddii ilaahay yidhaahdo baan wax kale imaanin inaan u qabto waxaan rabaa si gaara inaan dad ilmaha iyo gabdhaha aan isu dara waxaan rabaa magac iyo muulad inaan ka tago waxaa ilmada guddiga intiisa kale intiisa kaleeta ah ilmida magac iyo muulad inaan ka tagnay ragnaa sidaan u aragno muxuu ahaay xukuumadda aan xisbiyada muxuu ahaa mucaaradka u aragnay uu ula tagaytay taas waxay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliima Yaray oo u warramaysay Haaruun Macruuf. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.